بسم الله أرتي أعد بان إذن سلامة يا كنتي أرتي مركو هربا سومالي لان مددي أي شرتي وحقا هير غالي لغا هنتي آن في عناي نوا مركا دورو شوي مسؤولو وادان إن بوق آدو فرا بادان لو برادمو بوق آسونو إنت بادان لباش شايب كوس علي سيهاي وحقوس علي سيهاي كرسي جعيل مربع عدة فردداء أي سي جعلي ستو يعني بحالي هذا كرسي كان كوسي نغاتو إيو حالي هذا إيادو آن شرعي إيادو ودن كا سيبي عن لو راعن هذا تاريخ الدب ugu yaro noqdo markii uu madaxweynihii geeriyooday maxamed xaaj ibraahim ciqaad saasoo kala dhowr jiro doorasho soo dhawaatay buuqaas u dhacay buuqu marba heer buu istaagay laakiin buuqaas runtii markaa buu jiray madaxweyne daahir ayaa la jiray oo ay markaa mucaarad xoog leh ku ahaayeen xisbigan kulmiyay mucaaradda waddanka haya xilligaas wax aad isaguna u xoog badnaa markii doorashada soo dhawaatay in buuq badan doorashada ka dhaco in maxaa leedahay madaxweynaha iyo xisbigii markaa talada gacantooda ugu loodhan jiray ay gacan bira ku qabtaan dhaqdhaqaaqa xisbiga kulmiye taasoo inta badan ku saraysan runtii saan sheegay kursi jacayl iyo iyadoo runtii qaabka waddanku u dhisan yahayba uu yahay madaxweynuhu awoodda ugu dambeysay hadday tahay awoodda dhaqaalaha hadday tahay awoodda maxaa leedahay dadku inuu iska dalin yahay hadday tahay awoodda ciidamada hadday tahay inkastoo Soomaaliland la yiraahdo fikir ahaan ama waxna theoretical يعني فكر هذا واحد كل سنة هاي صدح أو دود اسمي سامي يعني هذا صدح لبا أنت بدل ما تحاولين هوس ما دام مداوم تحاولين إنه خسرت شيء أنا ماضي مركا رهانتي أرين كري وأرين آد وشيرة أو فربضن أو صان أو بغضة أو أنا أيام در إن مركز تود دورش اجتماع بس ما لا قال على سام بشو واي ولي بروح حكسي در أنا رهنتي نحدين لا نحس بكل مية سبع ثلاثة هي اللي بتوين كان قوة وقاعد يكون عين هذا يبلو كيوم سوء اليوم تصير مشكلة كلام واي عبد الرحمن waxa hadda ugu weyn la isku haystaa doorashada ee ururada siyaasadda hala soo hormariyo maye tan madaxweynaha la soo hormariyo oo aad moodo mucaaradka iyo muxaafadku inay labada mowduuc kala taagan yihiin runtuna horta arrinkaasi waa runta kee bay tahay in la hormariyo si leedahay sharci ah horta waxaan ugu jeedaa waxaan dhibaato waxay ka taagantahay cabdulaahi arrin karo kale hore u dhacay xilligii uu madaxweyne riyaale waddanka ka talinayay ayaa waxa dhacday in loo baahday in madaxweynuhu u dalbaday in doorashada la qabto oo doorasho loo sii xeerkii doorashada lagu geliyay la sameeyo waxa dhacday anigu madaxweynaha si shaqsiyan baan arrinta u igala hadlay aan uga sheekaysanay marka xilligaas oo kale waxa dhacday in madaxweynaha ay baarlamaanka isku afgaran waayeen goorta doorashada la qabanayo dibadda maxkamadda u gudbiyey waxaana la qaatay wixii hore u dhacay in laga soo qaato maxkamaddu waxay soo xukuntay madaxweynuhu inuu saxan yahay markii madaxweynaha loo xukumay isagu waxa inuu saxan yahay in doorashada la qabto golaha baarlamaanka may u madaxweynaha umay fududeynin inuu maxaa leh oo xeerka la sameeyo sidii isagu afkiisa iga sheegay waxaan ku yiraahdaa daba xeerka naga heshay maxkamadda iyo xeerka ku sameeyay taa oo qolada marka aad doorashada aad u daneynaysaa kulmiye marka mucaaradba ahaa waxa runtii marka lagu xaliyay in madaxweynuhu uu wada hadal la galo baarlamaankii ama golihii wakiilada markaa joogay isla markaana ka codsay in xeer sameeyaan marka imika hadiiba ay dhacdo oo xukunka maxkamadda la raaco hadiiba ay noqono hadiiba ay dhacdo xukunka maxkamadda la raaco oo in baarlamaanku sameeyo xeer ka duulaya doorashada iyo qabashadeeda marka laba arrimood siday ka hadleen dad badan oo yahay waddanka hayba laba arrimood ba is dhinac yaala mid waxa weey waxba ka dhiman oo inkastoo maxkamadda xukuntay xeerkii doorashooyinka lagu xukumeeyo ee lagu geliyo waxba ka dhiman midda laakiin madaxweynaha wax ka dhiman ma jiraan madaxweynaha runtii wax muuqda oo ka dhiman oo imika la sheegi karo la oran karo waxaas ka dhiman ma jiraan ana waxaan u haystaa inay arrintu aanay ahayn arrin sharci markii dambe ay isla raadiyeen sidii magaraysa qeyb loo raadiyay laakiin arrintu ahayd xal siyaasadeed way anigu waxaan xoogaa u ahaa inay inay wax kastaa ku qanacsanaa doorashada waqtigeeda ku dhacayso laga wada hadlay la isku qanciyay madaxweynuhu soo bandhigay inuu lacagtii doorashada uu geliyahayo golaha marka ama kooxdii commission-kii doorashada ama guddiga doorashooyinka ay dhisnaayeen labada xisbi mucaarad boqolkiiba boqol inay ku qanacaan doorashada waqtigeeda ku dhacayso laakiin anigu waxaan filayaa isbeddelka ugu weyn wuxuu ka yimi isbeddelkii ka yimi xisbiga waddani dhexdiisa ee ku magacaabay guddoomiyaha cusub taasoo runtiina somaliland marar badan ay soo martay hangardaamo laba qof oo isnacab oo ay runtii dhibaatooyin gelisay oo xilligii madaxweyne ciqaal ka taliyay baa jiray iyo alaal xarsini ninkii ma geerido jaamac la oran jiray duba iyo kooxa isku kaceen dabeedna iyagoo shaqsiyan isu nacab inay dagaalla sugay dalka geliyeen iminkana waxaad moodaa shaqsiyaadu si yara diidan inay qayb ka tahay arrinta dabcan hadda xaaladdu halkan ayay taagan tahay dibadbax ayay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka xukuumaddu waa diiday waad ogtahay arrinta wixii ka dhashay intaba isku daygii la sameeyey ilaa haddana arrintaas xal lagama gaarin
dastuurka Soomaaliland muxuu dhigayaa marka ay timaado arrimaha noocaana iyo dibadbaxyada ay doonayaan inay dhigaan dhinacyada mucaaradka? Horta waad mahadsantahay Cabdilaahi. Horta arrinta dibadbaxyada amaba arrinta maxaa la yidhaha mudaharaad, waxaad moodaa horta dastuurka Soomaaliland wuxuu damaanad qaadayaa in qofka muwaadinka ahi uu dhigi karo mudaharaad uu ku muujinayo shucuurtiisa. Wuxuu markaa taala meesha poliiska amaba hay-adaha qaranka ee dalka in la ogeysiiyo goorta iyo goobta uu ka dhacayo mudaharaadkaasu. Xaq umay laha runtii inay diidaan, waxay xaq u leeyihiin inay sugaan nabadgelyadu haddii dib isu soo bax u dhaco oo isu soo baxa cidi nabadgelyo xumo ku dhaqaaqdo, inay kuwa markaa sidadii caalamkaba loo arrinta loo maamulo ay u maamulaan. Run ahaantii waxaa iyaduna nasiib darro karaa in dadkii cuqdad laga qaadsiiyey mudaharaadku inuu yahay waxun oo imika marka dhegeysato sida social media ama qalabka warbaahinta waddanka la isugu gudbinayo in laga soo qaado mudaharaadku inuu yahay waxun. Mudaharaadku waxun maaha, waxaa looga maarmayo sharciyada lagu qoro, waxaa looga maarmayo caalamkuba inuu qortay inta badani Soomaaliland loogu qoray. Waa wax runtii ay si nabadgelyaha dadku dareenkooda ugu muujiyaan. Ilaa haddana maynaan arag ciidanta hub soo qaadatay tiri waan fulin, laakiin xukuumadda waana runtii dhaqan Soomaaliland ka hirgalo dhaqamada xunxun ee ka hirgalay ka mid tahay. Xukuumadda hadda joogtaa waxay cuqdad ka qaaday in dibadbax dhaco. Tii ka horreysay madaxweyne Riyaale iyagu wax cuqdad bay ka qabeen oo qolada kulmiyo siilay markaa mucaaradka xabadaha bay ku rideen. Marka in waxa kan sharciga ku qoran dadka looga dhigo bahal dadka cunaya hadda waa khalad. Waxaana runtii aan tusaale soo qaadan karaa, dadku waa kuwii u soo baxay ee taageerada u muujiyay markuu imaray ninka oran jiray Gavin Williamson oo Ingiriis ah. Dadku waa kuwii iyaga iyo askartoodu ay isla maxaa la yidhaahdaa ay heesarkooda dhaansiyadhaansikooda ciyaariyeen xitaa markii dambe askarta lagu dalacsiiyey. Dadku waa kuwa meelo dhoweyto dumarku markay ka cabanayeen maxaa la yidhaahdaa sixirbararka ku yimi laydhka oo kale isu soo baxay. Xukuumadda kababay hadlima may odhan karin waa khatar. Marka laga hadlayo sixirbarar iyo suuqi gubtay khatar maaha. Marka dhibta dadka loo tusay waxa weeye marka ay soo baxaan cid xisbi siyaasadeed ama siyaasad ku shaqale hadday suun khatar ima xukuumadda marka fadhida ugu arto. Marka waxa la yidhaahaa mudaharaadku sharciga uu ku qoran yahay dibna maaho, adduunka dhan buu ka dhacaa. Soomaaliland kun jeer hore buu ka dhacdo Gabriel Williamson iyo baa ugu dambeeyay iyo dumarka maalinta ka mid ahaa meelka qaaligiisa. Marka waa ujeeda siyaasadeed baa laga leeyahay, ma aha inuu isaga laftiisu wax un yahay runtiina inay xukuumaddu diida maaha. Way maadaama labada dhinac weli ay kala taagan yihiin oo aanan jirin xal rasmi ilaa hadda la gaaray, yay tahay cidda iskale go-aanka ugu dambeeya iyadu gaari karta ama in la bilaabo doorashadii ururada siyaasadda ama in la hormariyo midda madaxweynaha? Horta dee marka koowaad Cabdilaahi, waddanka mas-uuliyaddiisa koowaad waxay saaran tahay madaxweynaha. Madaxweynuhu waa madaxa ugu sarreeya waddanku leeyahay. Go-aamadu qaataana waxay ku leeyihiin masiir runtii waxay ku leeyihiin wax weyn oo taariikhda gelaya. Isaga mas-uuliyad baa saaran. Anuna shaqsiyan waxaa ku qanacsanaa inuu marka hore ka goonay inuu doorashada waqtigeeda ku qabto, laakiin hadda wuxuun baa horyimi. Isaga horta waxa u wanaagsan dadkan magaraysa ama wasiiradiisa ama dadkan danaha gaarka ku qaba inaanu aad u dhegeysanin inuu dhegeysto maslaxadda guud ee dalka. Marka horta madaxweynuhu waa number one, waa qofka koowaad ay mas-uuliyadi ka saaran tahay wixii dhaca iyo say u dhacaan. Qodobka labaad waxa isaguna jira golo guurti buu waddanku leeyahay. Golaha guurtidu inkastoo dhaqankoodu ahaa marka dhammaa qaar imika maraa in warqad loo tiro iyo kordhiya saxiixaan uu isugu yeeray, golaha guurtidu waxay u xilsaaran yihiin arrimaha nabadgelyada ee dalka iyo in markay shaqaaqooyin soo food saarta ay wadda ka badbaadiyaan. Marka golaha guurta runtii aad baa loo tabiya. Waxaa iyaguna imika bilaabmay odayaal isxil qaamay oo doonaya inay maxaa la yidhaahdaa arrinta tan ay xal ka gaadhaan. Waxa ay la kulmay ilaahay hadda xisbiyada mucaaradku waxay ogolaadeen inay joojiyaan si ku meel gaar ay u joojiyaan dibadbaxyadii, isla markaana jaanis la siiyo ama waqti la siiyo odayaashu ay dhinaca kalena ay arrinta ku dhex galaan si fiican dhinacyada kale loola kulmaan. Marka haddii soo koobno, mas-uuliyadda waxaa iskale ummadda reer Soomaaliland oo dhan, odayaasheeda, suldaanadeeda, maxaa la yidhaahdaa golaheeda guurtida, baarlamankeeda, iyo in aanay cid koox laba kooxood oo isjiidanaya aanay danta dalku ku lumin, danta dalka loo soo jeediyo cid ay u soo jeediyaan cid iyagu aan doonin kursigeen maxaa ku fadhiistaan. Ugu dambeyn, Soomaaliland muddo dheer ictiraaf ay raadinaysaa Cabdiraxmaan, waxaadna moodaa dib u dhacyada doorashadu inay ku bateen iyo isqabqabsiyada dhaca marka la gaaro xilliyada doorashada. Mararka qaarna waxaa lagu eedeeyaa in xoriyatulqowlku uu liito. Arrimaha oo dhan marka aad isku geyso, miyaan oran karnaa waxay caqabad ku noqon karaan aqoonsi raadinta Soomaaliland?
arrimaha aad sheegtay oo dhamme marka laysu geegayo cabdilaahi caqabad kuma aha oo keliya maxaa lahdaa aqoonsiga soomaaliland waxay caqabad ku yihiin horumarka hanaan wanaagsan oo dowladnimo oo haddii qof kasta oo yimaadaaba isagu dantiisa inuu ka eegto run ahaantii waxa aada u kharibaya hanaanka socodka dowladnimo ee ay ahayd qof kasta intuu meel ka qaaday meel sii kordhiyo uu sii kusii kordhiyo waxaad moodaa runtii ragga siyaasadda hadduu yahay madaahir riyaale hadduu yahay madaxweyne siinaaye iyo hadduu yahay muuse biixiba intii uu sharciyadii uu berigii qoray maxamed xaaji ibraahim cigaal intii oo aan weliba la fulinin oo marka qofku dantiisa kaarka waa inuu iska tuuro mi ku socotaa marka aniga runtii su-aashaad weydiisay hadalkaad weydiisay wuxuu si fiican waxaan doonayna ka muujiya halkan warwarkaasoo ah maadaama oo kulmiya oo aad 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 wadanka runtii mucaarad kulul u ahaa laba jeerna xisbi ku guuleystay uu halkii kasii wado kordhintii iyo dabeedbax waa xaaraan iyo laisuma soo bixi kariyo rasaas kulid iyo qabqabo kasii wado talo kuwa xisbiyada dambe soo socdaan muddadun bay mari doonaan mise mar baa loo baahan yahay in dib loo saxo dowladnimada soomaliya waxyaaba ka khaldan waxyaaba yarar baa ka khaldan waxyaabaha dowladnimada soomaliland wax loo baahanya la saxo arrintanna inay dhibaato ku tahay mooyaane horumar uma keenayso ictiraafaanta soomaaliland aad buu umaadsan kaas wuxuu ahaa cabdiraxmaan jaamac ismaaciil jamaal jaamac yare ku magac dheer oo barnaamijka dabagalka horarka la qeybgelaya isagoo ku sugan waddanka sweden aad baad umaasta cabdiraxmaan